السلام عليكم أصحابتها وقت إن هداد اللي ودوم يتكمد على ده هاد استعمال شو باسورد كات كوكا شو ما ها أرشن وين صباتو أو حكور حقيقتين أهلا وقدري إيميل كاغا ساد باسورد كو بدلتو أكون كاغا واد مدعو سبقو حلوتو إيميل كو الشيغة أي كو تيرسين هين بدن كا حدانا أهين برنامان حقتين إنترنت كا سيدا أكون دا إن كل نهاي على ده السوشيال ميديا ها قار كمدا كو دقالها سيدا بيبل يو أكون دا إن كل نهاي على ده كردون إنترنت كا حتى بعد ديك إيميل إيه دون كل وجوه ديك سيغة بدين هي واتش إيميل أما جوجل ميل وقتكن إنتينا بدنا هدي إيميل لصو هذا القادو حن يدينا كو صو دعوة جيميل مقال كينا وحن كو لو داقي دونا قابك أتكو غان كرتو إن إيميل كاقا لغو لاستعمالو أما إن إيميل كاقا لحاق قري سببتو أهما دام حوقت هذا إنترنت كو كو تيرسان تهي إيميل كاقا هدي إيميل كاقا لاتشابصدو أما لحاق قريو وحفدود إن أكون نضع دا كلنا لالو وريغو وصودو قلي يغانا لحاق قريو هدى بقابك كو بادد إيميل كاقا كو حقا يجين كرتوين لحاق قري وإن باسورد كلاقا بدلو إنت بدن هاك ريسك صح داني مركي أكون هاك قريان ما بدلان باسورد كا سببتو أوح معناه وما لقينا أكون كاقا قاطان وحكي لي مهم كوه يقوى معلومات كاقا أو أي ربان مركي أي هلان معلومات كاقا أي ربين أكون كاقا وحبكا ما بدليان sawto ah waxa ay rabaan in marka ay rabaan in ay dib ugu soo noqdaan account-kaaga oo wixii kale ay uga baahdaan ay ka fushadaan wax macna ahna uma leh gmail-kaaga inay qaataan sawto maadaama haday u baahdaan way sameysan karaan gmail mid kale qof email-kaaga inuu hagaareeyo mararka qaar ma aha inuu adiga xogtaada rabo balse waa waxyaabo kale oo aad muqaalkan dhexdiisa ku ogaan doonto qaabka labaad ee aad ku ogaan karto in email-kaaga lagu isticmaalo waa inaad hesho fariimo email ah oo degnayn oo ah ama security alert fariimo mahle yiraahdo way fududahay google inuu ogaado qof hacker ah inuu isku dayay inuu hackerayo account-kaaga sababo la xidhiidha telefoonno iyo computerrada uu adeegsanayo oo kala duwan iyo sidoo kale inuu IP address kala duwan ka soo booqanayo gmail hadaba markasta oo google dareemo in si khaldan loo galay account-kaaga waxa uu fariimo wargelin ah u soo dirayaa email-kaaga hadaba mararka qaar fariimaha inaad aragto way adag tahay sababta oo waxa macquul ah in qofka kula isticmaalaya email-kaagu tirtiro fariimahaas inta aanad adigu arag waxa jira waxyaabo badan oo tirtiri karo qofka kula isticmaalaya email-kaagu inta aanad adigu arag si aanad u dareemin in lagula isticmaalayo email-kaaga qaabka saddexaad ee aad ku ogaan karto in lagula isticmaalayo email-kaaga waa inaad aragto qalabadii kala duwan ee email-kaaga laga furay ama uu ilaa hadda ka furan yahay ee laga isticmaalayo sidaan qodobkii hore kugu soo sheegay waxaa jira waxyaabo badan oo qofka kula isticmaalaya email-ku qarin karo sida fariimihii wargelinta ahaa ama digniinta ahaa balse waxa aanu qarin karo oo aad arki kartaa qalabadii uu ku adeegsanayay email-kaaga iyo sidoo kale IP address-kii uu ka soo booqanayay kuwan waa macluumaad aanu qarin karin qofka adiguna si fudud aad ku arki karto hadaba si aad u aragto waxaad aadaa telefoonada android qaybta settings-ka kadib waxaad dooranaysaa google waxa kale oo sidoo kale aad aadi kartaa browser-ka kadib google ayaad ka raadinaysaa ama google ayaad booqanaysaa waxaad dooranaysaa calaamada dhanka midig ee sare ee account-ka waxaanad gelinaysaa gmail-kaaga macluumaadkiisa markaad gasho haddana calaamadii ayaad soo dooranaysaa oo ka soo muuqanayo profile-ka gmail-kaagu kadibna waxaad dooranaysaa manage google account labada qaabba marka aad midka aad rabto aad adigu ku timaadid halkan waxaad dooranaysaa halkay ku taalo manage google account kadib bogga hore ee kuu soo muuqanaya waxaad aadaysaa qaybta security hoos ayaad u soo degaysaa ilaa ay kuu muuqanayso qaybta recent security activity oo ah qaybta aad ka arkayso qalabada uu ka furan yahay email-kaagu haddii aad doorato mid ka mid a qalabadaas waxaa kuu soo baxaya sawirka qalabka ama telefoon ama kombyuutar nooca qalabka iyo waqtigii u dambeeyey ee lagu isticmaalayay email-kaaga qaybta hoose waxaa kuu taala su-aal ah miyaad garanaysaa ama aqoonsan qalabkan oo jawaabteeduna tahay haa amaya ama maya haddii aad aqoonsan weydo mid ka mid a qalabadaas waxaad dooranaysaa qaybta hoose ee ay ku taalo no secure by account oo micnaheedu yahay ma garanayo qalabkan aan akoonkayga amnigiisaadkee kadib waxaad ka bedeli doontaa baswordka akoonkaaga qaybta kasii hooseysa haddaad eegtana waxaa kaaga soo muuqanaya qalabada uu ka furan yahay email-kaagu hadda haddaba qalab kasta oo halkaa kaaga muuqanaya oo aanad aqoonsan waa qof kula isticmaalaya email-kaaga ama hacker waxaad u baahan tahay inaad doorato sign out oo micnaheedu yahay ka xidh email-kaaga qalabkaas kadib aad bedesho baswordka akoonkaaga email-kaa qaabka afraad ee aad ku ogaan karto in lagula isticmaalayo email-kaagu waa in wax laga bedelay qaybta security-ga ee email-kaaga mid ka mid a waxyaabaha hackers-ka saxda ah samayn karaan marka ay email-kaaga soo galaan waa inay telefoon numberkooda ama email-kooda ay geliyaan akoonkaaga adigoo aan ogin si haddii mustaqbalka aad furusireedkaaga ama baswordkaaga aad u bedesho
ay dib ugu geli karaan akoonkaaga. Haddaba si aad midan u xaqiijiso, waxaad u baahan tahay inaad mar kale aado qaybta security-ga ee gmailkaaga ee aynu hore u soo aragnay. Haddaba markan hadaad eegto qaybta ka hooseysa qaybtii aynu tallaabadii hore ku soo aragnay ee ay ku qoran tahay ways we can verify, oo micnaheedu yahay qaababka aan kugu xaqiijin karno inaad adiga tahay, waxaad hubinaysaa telefoon nambarka ku jira inuu midkaaga yahay, ama ugu yaraan in telefoon nambarada iyo emailada aanad garanayni aanay halkaa ku jirin. Waxaa qaybtan loo adeegsadaa haddii aad passwordkaaga ilowdo ama emailkaaga ama dhib kaleba kugu dhaco inay kaa caawiyaan inaad akoonkaaga dib ugu heli karto. Haddaba email ama telefoon nambar aanad aqoonsan qaybtaas hadaad ku aragto, waa inaad ka saarto beddeshaana passwordka telefoonkaaga aan idhaahda passwordka gmailkaaga. Qaabka shanaad ee aad ku ogaan karto in lagula isticmaalayo emailkaagu waa inaad ku aragto qaybta emailada aad dirtay qaar aanad aqoonsan oo dabcan adigu aanad dirin. Mid ka mid a sababaha emailada loo haagarayo waa in lagala hadlo qof aad adigu garanayso si looga dalbado lacag ama xog kale oo xasaasiya oo la hubo inuu adiga ku siinayo ama kuu soo dirayo, kadibna qofkaasi kuu maleeyo adiga cidda la soo hadlaysa lagana faa'iidaysto iyadoo adiga lagu isticmaalayo ama adiga layska kaa dhigayo. Qaabka lixaad ee aad ku aqoonsan karto waa inaad aragto aaladaha kale ee aad ku isticmaasho emailkaaga oo kuleh beddel passwordkaaga. Waxa ayna tahay midani in qofka hakerka ay markii uu emailkaaga helay kadib uu isku dayay inuu akoonadaada kale ee baraha bulshada ama kuwa bangiyadana uu helo, si passwordka uu uga beddelana kood loogu soo diro emailkaaga. Haddaba haddii aad aragto fariin email ah oo kuleh beddel passwordka akoon aad ku leedahay aaladaha internetka, waa hacker isku dayay inuu helo akoonkaagaas ama ugu yaraan doonayo akoonadaada uu kula maamulo oo uu sii kordhiyo akoonada uu kula maamulo inuu sii kordhiyo. Waxaad u baahan tahay markan inaad samaysana waa inaad qalabada emailkaagu ka furan yahay oo dhan aad ka saarto, beddesho passwordka, fiirisana in wax laga bedelay qaababka gmailkaagu kugu xaqiijin karo adigu inaad adiga tahay, qaababku gmailkaagu kugu xaqiijin karo inaad adigu adiga tahay, oo tallaabooyinkii hore aynu kusoo wada aragnay dhammaantood. Qaabka toddobaad ee aad ku xaqiijin karto in emailkaaga lagula isticmaalo ama la hakereeyey waa in akoonadaada kale ee internetka la hakereeyey. Haddii la hakereeyo akoonada baraha bulshada aad ku leedahay qaar ka mid ah, inkastoo ay jirto qaabab kala duwan oo loo hakereyn karo, haddana midka koowaad ee ay tahay inaad hubiso ama eegtaa waa emailkaaga, sababtoo ah emailkaaga wuxuu ku tiirsan yahay akoonadaada internetka, badankoodu waxay ku tiirsan yihiin emailkaaga. Haddaba su-aashu waa maxaad samayn haddii la hakereeyo emailkaaga? Jawaabtuna waa hore ayaynu muuqaal uga sameynay waxyaabaha aad samayn karto haddii lagaala wareego emailkaaga, iyo dhammaan qaababka ugu macquulsan ee aad ku soo ceshan karto, waxaana aad ka helaysaa muuqaalkaas qaybtan ama qaybtan. Haddii aad u baahan tahay inaan la hakerin emailkaagana ama aad 90% sugto amniga emailkaagana, waxaad u baahan tahay inaad furato farsamada 2-step verification oo sugaysa amniga emailkaaga si dhammaystiran. Hore ayaynu muuqaal uga samaynay farsamadan, waxaana aad ka helaysaa muuqaalkaas qaybtan ama qaybtan. Dhammaan labada muuqaal waxaan sidoo kale soo dhigayaa qaybta hoose ee muuqaalka ama descriptionka, iyo sidoo kale commentigaba. Muuqaalkan intan aynu kusoo afmeeraynaa, waxaana rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen. Haddii dhacday muuqaalkan like inoo saar, haddii aanad waxba ka faa'iideen muuqaalkan dislike karee. Haddii aad inagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta inagu xidhan, haddii aad u aragto muuqaalkan inay wax ka faa'iideeyaan asxaabtaaduna la wadaag. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doonana, wasalaamu calaykum.